aan ku bilaabay madaxweynaha dawladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dari ayaa magaalada Garoowe ee caasimadda dawladda Puntland waxa uu kaga qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen ku dhawaad tira arday 200 oo arday ah kuwaas oo ka aflaxay kana qalin jabinayay jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Garoowe warkaas waxa inoo soo diray Maxamed Nuur Timirre sheekada xiisaha leh ee ku duugan qalin jabintan maanta ka dhacday jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Garoowe lix ka mid ah ardada ugu sarreysa ardada maanta halkan ku qalin jabisay shan ayaa gabdha ah waa lixda ugu sarreysa ardada maanta qalin jabisay taas waxay ku tusinaysaa in haweenka Soomaalidu ay aad ugu heelan yihiin uguna jajaban yihiin waxbarashada marka loo barbardhigo ragga munaasabadan ay maanta ku qalin jabinayeen dufcaddii toddobaad ee jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Garoowe waxa maanta qalin jabintooda ay ahayd 190 arday munaasabadan maanta ka dhacaysay magaalada Garoowe caasimadda dawladda Puntland waxaa ka qayb galay madaxweynaha dawladda Puntland qaar ka tirsan galayaasha kala duwan ee dawladda ismada haldoorka iyo sidoo kale waalidiinta markaasi dhalay ardadan 190 ka ah ee maanta Garoowe ka dhacaysay qalin jabintoodu Sheikh Maxamuud Xaaji Yuusuf gudoomiyaha jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Garoowe ayaa munaasabadda intay socotay waxa uu sheegay kana warbixiyay marxaladii kala duwanaa ee dufcadan toddobaad ee jaamacadda Bariga Afrika iyo ardada maanta qalin jabinaysa 190 ka ah iyo guud ahaan jaamacadda Bariga Afrika iyo waxyaabaha ay dadka Soomaalida gaar ahaan umada reer Puntland ay u faa'iideysay muddada jaamacadda Bariga Afrika ay dhisnayd oo qiyaas ahaan la tilmaamay ahayd 1999kii ardada maanta qalin jabinaysa waa dufcadii ama raacii toddobaad ee ka qalin jabiyay jaamacadda Bariga Afrika faraca Garoowe ee qalin jabintii ugu horeysay waxay bilaabatay 2013 ardada maanta qalin jabinaysana tiradoodu waa ilaa 190 arday waxayna ka kooban yihiin kulliyadaha culumta caafimaadka oo ay ka mid yihiin kulliyadda cuntada sida loo sameeyo aqoonta ee cuntada iyo kulliyadda maamulka caafimaadka sidoo kale kulliyadda deegaanka ayaa ka mid ah ardada qalin jabinaysa Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ku hadlay afka dhaqanka ee Puntland isla markaana goob joog u ahaa munaasabadda maanta halkan ka dhacaysay ayaa duco iyo dhambaalba isugu daray ardada waxa uu Ilaahay uga baryay ardada in ay noqdaan kuwa ku faa'iiday cilmiga ay barteen waxa uu dardaaran siiyay ardada isagoo ugu kula dardaarmay in ay u cabaal celiyaan waalidiintii muddada faraha badan ku soo tabcayay dadka waalidka ah ama macallimiinta ama dowladnimada si kasta qof kasta meesha uu kala yahay uu ka qaatay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadka waalidka ah oo dadkaa ku soo dhintay waxaan ilaahay idinka baryaynaa waxaa aad u hurteen hayaatin iyo horgalmada hantidiisu ku bixiseen waxa aad ku doonaysaan in ilaahay ku siiyo adduun iyo aakhirada amno maxamed maxamuud ayaa ahayd gabadha ugu sarreysay ee ardada maanta halkan qalin jabinteeda lagu soo bandhigay mar ay ka hadlaysay munaasabadda waxay sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay maanta inay qalin jabinayso waxay mahadcelin ballaaran u jeedisay waalidiinteed iyo ardadii muddada dheer ay jaamacadda soo wada dhiganayeen mahadcelinta gadaal sidoo kale waxaan mahadcelinayaa ilmuna oo door weyn ka qaatay ilmuna ballaaran waalidiinta dhammaanteen naga soo taxadaray aqoonta inaan baranno sabab u noqday fursad aysan dhalinyaro badan oo maanta soomaaliyeed ama kuwa adduunkaaba aysan helin inaan helloon siinoo siiyey waa waalidiinta dhalay dhammaan ardayda ujeedada halkaan idinkaga muuqdaan ay faraxsan aad baan ugu mahadcelinaynaa بسم الله الرحمن الرحيم مقع أيوة أحمد محمد عبد الرحمن أحمد سكي كانت ترسم بهذا ورباين تدولة بنتلان وحن كفر أحسن هنا كم إذا هاي عرضي ما أنت كقل إن شبيسي كان عادة بريق أفريقيا فرع هذا قروي قال هانا علوم كمبيوتر سينس وحن أم هذا علنيا والدين تي دقالي قال أحمد ما أنت درين كي قل مسوا كوبي كرات بأنو فر أحسن هاي ومالين أن سوقي إن مدة ومالين أد نوجو إن حقيقة وحن فر حد الله قيب سنة يا دمان دلني رضا أم عرضي عن وذا قل إن شبيني إنه waxaan si khaas ah farxadan ula qabsanayaa waalidkay oo in muddo isoo garab taagnaa farxim magacaygu waa Faadimo Cabdinuur Faarax
كمد أردد ما أنت كقلن شمل سجام عدا برجع أفريقيا فرع جروة كلية هيلسنس ديبارمنت نتريشن. بسم الله الرحمن الرحيم مجاعي وحوم حا عبد الرحمن أردد دقتها سجام عدا برجع أفريقيا كنا قلن شبي سي ساكة وحن قاعد وقفر حسنا هاي إن ساكة كقلن شبيو سجام عدا برجع أفريقيا. madaxweynaha dawladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Hiddane oo isagu lahaa xiritaanka iyo furitaanka munaasabadani ayaa waxa uu sheegay in siyaasadda dawladdiisu ay leedahay siyaasad ku wajahan waxbarashada gaar ahaan tacliinta sare waxa uu sheegay in la sameyn doono odorso iyo sidoo kale qiimeyn kala duwan oo looga baahan yahay dadka reer Puntland gaar ahaan intooda waxbartay taas oo ku aadan sidii loo yegleyn lahaa shaqo abuur bacdama dadka waxbartay ee reer Puntland ee jaamacadaha ka baxaya sanad walba ee aad u fara badan yihiin فرينت لبا دينا عوا فرحت وأرضي تعالى كلي ما هنسد الله شيء كل يدور بغلو وهل جامعة أنو أنت جامعة بنت لان لا لا أي أسلوب رنجبيس دينا عكروا تشالنج هاي استهوا جاند الدولة هاي لي جامعة كارن تير ولا صوب حد والد كارن تير ولا صوب حد أرضي كارن تير ولا صوب حد وحل الربوائي دولت إلى تمارد سياسة الجهينة أرضيلاس ووحي وحبر العيال وأها إني قيم كالنقضاء هرمرك بلشده وجهتين نرور وناكسن كارا سيدي أيوه اللي هاي ماشي كهو اللي هاي أرنتاس أرنسها لنماها كنتين وحي كرمي تهاي وضبضا وعلا دولت هريا مركا لغسوة تبو سوید امنیت قدر به امیم سر و این تکلیف دولت دیمدا و مرکز استودو و دولت دیمدا معنای معنای این وایت هست این برشده بر آن هست آدایی او وی و نلگس وایو وحیت های آدایی آب شد و قمر نه عدی قمر نه و این که آه آرده آه سید آموزشی نه این فصلی او آدایی نه این برشده munaasabadan maanta ka dhacaysa magaalada Garoowe waxa ay farxad gelinaysa waalidiinta dhalay caruurta ama dhalinyarada maanta halkan munaasabada qalinjibinta ah ku qabsanayay dhamaantood waxay muujinayaan shucuub aad u faraxsan sawirro ayay gelayaan midba midkiisa kale ayuu hambalyeynaya walaalo iyo waalidiin midna laguma kala harin munaasabadan maanta halkan ka dhacaysay maxamed cabdiwali nurtimire tv-ga ee raadiyaha Puntland Garoowe